bismillaahi wa kafa asalaamuullaahi calaykum mudanayaal iyo marwoyin dacalada adduunka meel walba oo aad ka joogtaan madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa weerar afkaa ku qaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud qaabka uu doonayo inuu dastuurka xoga bedelo muuqaalkana waxaan kaga bogan doonnaa laxan kooban oo ku saabsiisan weerarka afka ah ee gudaha baarlamaanka sheekh shariif sheekh axmed maanta uu ku sameeyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud kusoo dhowaada haatanna mar kale iyo mar saddexaad mudanayaasha iyo marwooyinka dhagaystayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow meel walbooad adduunyada ka joogtaan warbaahintiinii ku bahowday southern media co-rporation oo loo soo gaabiya s m c mar walbana aada ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah siyaasadaha is-diidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya geeska afrika madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed kumeel gaadhkana ahaa dowladda mudane sheekh shariif sheekh axmed oo haatan ah xildhibaan ka tirsan dowladda soo xaadiray golaha shacabka fadhigii maanta uu ku lahaa magaalada muqdisho villa hargeysa ayaa weerar afka ah waxba aanu ula harin ku qaaday madaxweynaha haatan talada haya xasan sheekh maxamuud oo si haddii loo fiiriyana ay qaraaba yihiin oo abgaal ay wada yihiin war culus iyo wacbuudhan haddaba sheekh shariif sheekh axmed harti abgaal gala wacbuudhan sidaan ognahay ayaa wuxuu si toosa u sheegay in dastuurka lagu soo kordhiyey shan iyo afartan qodob qodobadaasoo aanu cuntamin ummadda soomaaliyeed meel lagu heshiiyana aan jirin khatar ay ku tahay dowladnimada iyadoo waayo aragnimo waddamo fara badan oo waxaan sameeyey laga soo qaadanayo sheekh shariif wuxuu luuqad adag ku sheegay in arinkan wax kabeddelka dastuurka ah khatar weyn uu ku keeni doono dalka taasoo mudan in laga fiirsado islamarkaana aan lagu deg degin balse laakiin saaxiibkiisi hore sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliyeed oo isku dhinacna ay yihiin isagii sheekh shariif sheekh axmed marka loo fiiriyo soo gelitaanka masraxa siyaasadda fifteen may shan iyo tobankii may labada kun iyo labaiyo labaatanka xasan lagu dooranayay ayaad moodaa in sheekh aadan maxamed nuur uu mikrofoonka ka xidhay sheekh shariif sheekh axmed iyadoo sheekh shariif sheekh axmedna uu u mahadnaqay isla markaana uu tilmaamay inuu ixtiraamayo guddoomiyaha baarlamaanka sheekh aadan haddaba sababta sheekh shariif sheekh axmed microfonka looga xiray ama microfonka waa maxay sheekh shariif wuxuu taabtay cutubka afaraad ee waxkabedelka dastuurka cutubkaasoo dadka abqariyiinta ah siyaasadda aadka u yaqaana ama diblomaasiyadda rogroga ay tilmaameen in xasan sheekh maxamuud cutubkaasi afaraad uu ku soo ururiyey waxyaabaha uu ka damacsan yahay dowladnimada iyo dalka oo dhan wadada u xaaraysa ama waddada u xaaraya cutubkaasi afaraad in awoodda oo dhan gacanta loo geliyo xasan sheekh maxamuud si baarlamaan aan waxba looga baahanin heshiis walba uu soo galana isaga gacantiisi uu gu fuliyo isagoo qofna aan kala tashan lagu baabi'inayo kursiga ra-iisal wasaarenimada federaalka soomaaliyeed isla markaana madaxweyne ku-xigeen oo awood iyo tabar aan lahayn iyo talo toona macnihi uu rabo inuu ku magacaabo yacnii haykalka dowladnimada soomaaliya ay ku soo heshiisay soomaali xeradii embagati xero dofarey kasarani macnihii lagu soo yaqleelay federaal la qaatay uu doonayo inuu gebi ahaanba meesha ka saaro soomaaliya ayaa heshiin kari weyday labaatan sano ku dhawaad koob iyo sagaashankii ama aan ka bilowno ama aan ka soo bilowno siddeetan iyo siddeeddii dagaalkii la galay sagaashan iyo kowdii nagu soo jiiday illaa iyo imbegaati labada kun iyo labadii macnihii waxaa la dhihi karaa labaatan sannadood soomaaliya ayaad moodaa in ma arkayse yacni markii wax kale lagu kala badbaadi waayey federaalisam keliya la yidhi soomaalidu horta waxaa ku yagleelato waxaa ku yabyabato waxaa ku gaadho ayuu doonayaa xasan sheekh maxamuud maantay nidaamkii shalay lagu doortay isla nidaamkaasi uuu qaylinayay farmaajo markuu kursiga joogay xasan uu lahaa digtaatoriyad ma ogolin annagu dimuqraadiyad baan ogolnahay federaalisam baa lagu heshiiyey soomaalidu way heshiisay xitaa uu ka soo horjeeday dhammaystirka dastuurka markuu farmaajo damcay inuu erga sameeyo si dastuurkan loo dhammaystiro xataa farmaajo uu ka diida uu yidhi haddii dastuurkan la dhammaystiro xagguu ka shaqaynaya xamar ma dhaafayo looma dhamma wadar ogol baa noo qoran xasankii sidaas lahaa ayuun baana maanta doonaya yacnii in dastuurkii soomaaliya gebi ahaanba uu laalo dastuur isaga jeebkiisii kala soo baxay shaati isaga laceg oo kursiga ku haynaya inuu samaysto kaasoo laga soo miynguuriyey xarunta looga taliyo waddanka jabuuti ee ismaaciil cumar geelle inka badan labaatan sannadood uu ku dul fadhiyo shacabka jabuuti aqoon-yahankooda madaxa laga garaacay bayloodkooda baranbarada musqusha lagula xiray oo ma arkaysa wax nuxsan karaana aan jirin qaabka noocaasi ayuu doonayaa xasan sheekh maxamuud waana tan keentay haddii geele ilmihiisa uu jagooyinka u dhiibay ganacsiyada uu xidhay xasan sheekh maxamuud isaguna gabadha uu dhalay uu ka dhigay ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya qofka madaxweynaha uu magacaabay iyo wasiirka waxaa awood badan dikreetada madaxweynaha wasiirkii arrimaha dibadda oo taagan ayaa ergey laga garab magacaabay wasiiradii oo taagan ayaa ergo ergeyga abaarta ergeyga arrimaha dibadda ergeyga fatuud ergayga qasbulaad ergeyga gudaafada ayuu sameeyey xasan sheekh maxamuud isagoo raba inuu cuuryaamiyo nidaamka dowladnimada federaalka dimuqraadiyada ku dhisan si dictatoriyad uuu meelmariyo xasan sheekh maxamuud dalka iyadoo crysisu ku jiraa layidhi oo ma arkayse dhibaata ka taagan layidhi ayuu idaacada man wuxuu keenay in ma arkaysa wasaarad arimo dibadeed wasiir aanu lahayn maanta oo wasiire dowlo keliya inuu meel walba ordaayo oo gacanyaro u ah marka sheekh shariif sheekh axmed isagoo midaasi ka duulaya maanta waxba ma uusan reebanin inuu baarlamaanka soomaaliya uu soo dhex istaago sheekh shariif sheekh axmed waxay khatar badan ku tahay xasan sheekh maxamuud ma jeclaysanayo horaan wuxuu isku dayay xasan sheekh maxamuud inuu baalasha ka rifo sheekh shariif sheekh axmed iyo tiimkiisi iyadoo dowladdii maxamed cabdullaahi farmaajo nidaam dhisan macnihii xasan loo dhiibay ciidamadii uu laayay systemkan uga takaluso meelbuu u socday meeshu u socda hada waan aragnaa e dictatoriyad buu doonayy ayaa hadana badbaado qaran ti isaga gacan siisay u bilaabay inuu beegsado uu laayo oo maantay wax nuxsan karaa aan jirin danta uukalahaana ay tahay in marsem dictatoriyadan uu meel maryo wax ka hor imaan aanla arkin markii ugu dambaysana sany cabdulle gaab iyo mase man cali xuubey iyo mas dile iyo buul inta laga dhigay ciidankii laga qaatay oo sanay haddaba guriga sheekh shariif la sheegay inuu joogo marka si kastoy ahaataba muuse suudi isaguna in la dilo ama macnihii hubka laga dhigo qorsho noocaasaa socda waana tan habeen hore isagoon digniin aanu dhiibin uu tagay intaasoo dhan waxaa weye dastuurkan wax kabedelkiisi dictatoriyadda yaan laga hor imaanin yaan lagu dhihin saaxiib shalay farmaajo soo bax baa tiri adna soo baxee adaa ka daran farmaajoyaan lagu dhihin shaqadiisu waa sidaas balse laakiin sheekh shariif sheekh axmed way adag tahay sida fudud in looga takhaluso sida aan rajaynayo isaga iyo farmaajo iyo tiim fara badan ayaa isku daaban oo waxaan kasoo horjeeda in dalka jiha kaldan loo diro si kastoy ahaataba sheekh shariif sheekh axmed ayaa maantay baarlamaanka wuu cadare ka dhigay hadalkiisana saamayn badan buu dhaliyay iyadoo hadalhaynta ugu badan dhanka siyaasada soomaaliya maantay tahay sheekh shariif hadalkii uu baarlamaanka ka jeediyey degmada buurha kaba ee gobolka bayna waxaa ma arkayse eesiddeed io afartankii saacadood isku dilay wiilii aabihiisoo isku bireeyey wixii kusoo kordhaana waan isla joognaa dardaarankeena waxaa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii e b wuu arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulka xamuulkana iska yaree sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan naftan la isu dhiibaya la isma siina muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato ballantannada waxaa weeye firdowsa